nolosha hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo, xurriyadda maanta aan haystana aan haysto, iidila yare iyo wax lamida waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho shub ku qaban. Jimtaayo kuma fahmin. Yaa, muxuu yidhi heblayaddii xamar soo degto. Yaa, yaskumaan, anaa caabin wax kaa sheega diyaar u ah. horta iidila yare jahli ahaaya ninkii warkiisa soo guuriyana asagoo lamid yahaysalaamulaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaala qaalig waxaan ku salaamaya islaanta islaamku waxaadina ramadaan kariim qof kasta isagoo caafimaad qabo faraxsan in muqaalkan isaga u daawadanaya aa rajeynaya haddii aad tahay qof cusub nagu soo bir subscribe saartay sidoo kale muqaalkan lagaadi si aad muuqaaladeena si joogto ah aad ugula socoto sida muuqaalka sare ku soo aragteenba sheekh shantay cancaanale ninkii maalmahan dambe oo baraha bulshada haysto ayaa wuxuu sheegay in dhowaan uu mamnuuci doono in show dambe lagu qabto halkaas iyo muqdisho xilli ay show ku qabsarawaan fanaaniintira badan oo shaati sharaf ay ka mid tahay maalinta ciidda ah ee sanadkan oo aan rajaynayo inay ka dhimantaha ciidda todoba maalmood waddanka aan jooga yacni todoba maalmood baa ramadaan ka dhiman ma garanayo waddanka aad joogtid inta ramadaan ka hartay haddaba sheekh shantay wuxuu sheegay mar aan fogeen inuu rajaynayo in show dhanba muqdisho oo ka mamnuuco intii war uu ku hadlaya warkii u wanaagsanaay waa kana warkii kaleeto dadku jafaayay dadku dhignaay taaba gooni maadaama personal attack ee taas waxa loo yaqaana personal attack laakiin tan maadaama uu dhahay show dhan qof kuma qabsan karo tan mid la taageeri kara waay laakiin personal attack ayuu maalmihii hore wada shaqsi la haysto hadalkan ayuu wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu sheegay in iidlayare uu yahay nin kabaluus ah maadaama isaga iidlayare isdagaaleen oo maalin hore iidlayare isagana kasoo jafay sidoo kale muuqaalkan gudihiisa wuxuu ku leeyahay iidlayare waa nin saqiir ah aa waxba ogeen ee show bal waa kaasahay muqdisho ku qabsado muuqaalka sheekh shantay arrintaas ka hadlayo bay la daawado hadafkaygu markuu anigu uu fog yahay haddii allaahu rabbulcaalamiin saddex shay uu i siiyo caafimaadka maanta aan qabo wax laygaga dubaayo ayaan buraha bulshada kula hadlaya haddii alla ii daayo nolosha hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo xurriyadda maanta aan haystana aan haysto iidila yare iyo wax lamida waxaan ballan qaadayaa in muqdisho shub ku qaban iidlow adigaa faraha la gala sheekh shantay ka shalayhe iidila yare iyo kuwa lamidka ahba inay shub ku qaban muqdisho inoo balana ayuu leeyay sheekh shantay ku soco wuu hurdayaa mogta idile hadafkayga muqdisho inaanan show lagu qaban ee gabar khabiisada ayna isku luxin ayna maryaha xooran ayna ummadda indhaha iyo dhegaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo hadafkaygu aad uu fog yahay amba yurub ha joogaano amba nairobi ha joogaano ama muqdisho ha joogaano yowlkaygu wuu fog yahay inayna dadka xoolahooda naar ku ibsan show dambo ama higu qaadato sanado anu hadda waqti hebel ma dhahayo ummadda soomaaliyeed ee shacabka ahi muqdisho ku nool kuwa hoteelada iskale kuwa dhallinyarta ahi jaamacadaha dhigto waa dad muslima habeen iyo maalin baan waxaan ugu yeeraynaa jidkii nebiga sal alay slam inay maraan horta inta hadal oo shiiqan jeedinayo dadka ku dhignaa iyo hadalkana la taageeri karaa maadaama uu leeyay show dhamaa mamnuucaya waa wax wanaagsan maxaa yeelay show ayaa lagu dhahay shaqsi bismaa fanaaniinto dhan hadduu ka joojiyo muqdisho walaa ku taageersanaan xoolahooda inayna naar ku iibsan labaatanka dollar ay leeyihiin tikitka lagu jirto waa ducaatun calaa abwaabi jahannam albaabada jahannamay taagan yihiin waxaan ku baaqay in dhaqanka iyo diinta la ilaaliyo hablaha soomaaliyeed meel walba ay joogaan agtayda waxay ka yihiin jowharad iyo dhayman waa igu qaali gabdhihii aan waxaan idhi dhaqanka ha loo ilaaliyo diinta aan ilaashano gabdhaha yaa la qaawinin gabdhuhu iyo ragga ku dhex milmin maxaa majaha la haystaa haddii dhaqan wax ka yaqaanaan iidile iyo nin kale yiraa iyo kii wareysanayay dirisle cabdi iidla yare sheekha iidla lema haystaa dirislena waa haystaa maalin hore kasoo jafeenno wuxuu kugu eedeynayay in aadan diin faafinaynin balse laakiin ama caanimo aad rabto sidoo kaleeta wuxuu kale kugu eedeeyey inay diintu nasteexa tahay oo ku dhaa sheekho haddaad diinta noo sheeg si nasteexa noogu sheeg meesha intaa la gaarin allah subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluuna suuratu baqara aayaddaas markaan fiirino ase hadalkiisa aadda kasoo qaadanay macnaha aas wuxuu leeyahay sheekha diintan daacad kama ahan ee asagii oon waansanayn buu anagana waaninayaa marka taas aad aragtaa
أني لقى مرة أيها هذه صلاة قاتي المسلم من وقتهاي تفسير القرآن كذا أنا قاعد محاكوجي أتأمرون فيري أيده إذ لا يرى إنه أيد إذ لا يرى أيد مساقا أيد أنا ساقتي عد كيسة عد كيسة أسمع وحور ده هاي قفا وانسنا أنا كن موان هاي ضلا صعد وري الشيخ وأزكرين هاي كن موان يكره وانسنا محقق وضعه أنا ومفنانا أنه مدى بعدية قفا أسمع وانسنا محقق وضعه شخص شنتاء أول بأسمع الدين دعات كما هني الدين أسمع عن ما قرر أرت إذ لا يرى جهل يا هاي نك إذ لا يرى جهل يا هاي شيخ هذا مديو خوف فرا لا سوق ولا اسغن وتالا نينكي وركيش سوق غورينه اسغو لميديا ما هي الا انو فنان ميه وحما باديهو ايد ليري نيديس كما هادلي كارو تيدنا كما هادلي كاريو نيه الله رب العالمين بس با اوك اني ظاهر كيغا شعب كا سوماليد با اوك برامج كان 12 سنه ان كجرا شيخ هلا يابين ايد ليري بلاش مو مغعاوايو مالين هوري ايا ايد ليري يو حسو جفين نينكا دريس لا ايا سو جفين marka sheekh markuu hadlay iid la yaray bilaash ma dhahay iid la yaray maalmo muxuu dhay ila daawada ba isaga halay law hada hadu waxa jiraan ila ibn kashantay عيري بلادي حمق صدقت يا يسكمان انا على حكا شيخ ديارو ايه هذا الضوء شيء انا كل شيء واي دين تيرنا السحاوة ماينة حيوك ماهن انا قصة هذا قادني خالد يكو قطعي ماشي اي جوكتيني مساجد ماهن قروا يا قلوق ازدرميكس وكلاوريك اللي هو واي مقرد باس حطي ابوات ورصف حاجة يا يوتيوب خاين يسو باس قرية لايك يشاري كومنت اخو قدري اوكي جايز وحاسوك نووا جوابته درس لي يلو إيد ليارة مادامة شيخان معلمها دم بوسامين تس إيه تاني لكن أنت هذا لو أكو هذا لا معلم دم هل هذا لك تغير سنة أو آه شو إلا ممنوع مقدشو دم شو إلا ممنوع لكن هذا إلا هذا الشخص كان ممنوع متغير لهن لكن مادام وده شو دم با وممنوع يا وعسكو ده يا إنا ستوب كريو ولو تغير كلام maayil taas isma la haddadka isheystaan laakiin dadka isheystaan personal ahaan anigu raaxada ka aha shan timer kala maalmaha dhan isaga baraha bulshada heesto sheeqan waa sheekh saameel waa ninki kaliya laa maalmood kula dagaal ugu yaraan 8 youtuber babaji hadeen barbalaar ka hadeen iid la yare sidoo kale waxay isheystaan gabar lahayd muna sidoo kale leecato sheeqan saameenti soo wada taariin waxa dhigi kara sheeqa sheeqo hore u saaca ku dhigi kara. Oh.